اي والله انا وانا بلدي هو الى مغالده سو غنا يدنا وا كسو دبا غشي مركا سدا وي وس بدنت قاد كلا وي عنتا يا ما وش حدا قاد كو سينا ادي بيش انا وس يوم ني سول بو واخ كول هداي قاد كهرو دبا نايدا اي magalada buur badigin maxabad kale yaa waa load weyn waa weyn suuqa ila laba xabaj ma rooto rajad ku inta amsi waa subax hore jabanay soo galaada sida dadka oo galan bay iyadula balaa hada galabtiina iyadoo kala goor dhisan u timada habeenkiina bi iska soo doonta iska jar markii iska jar codaniya in hashanay dadkii la leeyay ba magaalada soo yadoo ka soo doon gashay dibadda waa baladi waxay ka bilowday ilaa kala go'a xil kasta doona sare qaad cunto ahna raashin kale ilaa biyo raac iska xun ba dadka la wayataa raax la ma baarade okay anna wari waxa ku leeyahay hashan aad arkayso qaadka way la qabsatay in badan dadkii la leeyay ba magaalada soo galay yadoo ka soo doonay dibadda waa baladi ijbaraha ka bilowday ilaa kala go'a xil kasta waxay doona sare qaad cunto uma baahna raashin kale ilaa raac iska xil uun ba dadka la wayataa mowd raax la ma baarade okay anna wari waxa ku leeyahay hashaan aad arkayso wanaha qaadka way la qabsatay in badan bay cuntaa in badan bay cunaysay waa mallada mid tani waa hal imka tan kalena waa dewa oor walaal imaanka marka qaadkan bii oraa wal rimaga aan loo oran jiray ki oran hal magaalo iyo geel magaalo leena waa ku hadba arud jabta dhuhur kibiira si doonaysa qayrki doonaysa waxa wal madan wala walaalaha wal luqmis kasta iyo goob kasta ba wal laga siya cid ma diido maqaaxi kasta galaysa ee miisaska joogsanaysa erayayso waa loo dhiibayaan waxiga moob haa